u taagnaayeen wadooyinka. Waxaan rajaynayaa inay maxayta ka maqraanti kacayso inay u heellan yihiin dowladdooda, inay u heellan yihiin oo ay jecel yihiin madaxweynahooda. Taasna waxaa ka maqraanti kacaya isu soo baxees usu soo baxeen. Waxaan rabaa madaxweyne, waxaa caawa joogtaa badda cas ee Soomaaliya. Waxaan u malaynayaa Indian Ocean baa soo martay badda cas, waatan dhinacna ka haysa buurihii Calmiskaat iyo Calmadowna labada geesina ka xigaan magaalada Boosaasoo ku taalla meel istaraatiijiya. Ummadda Soomaaliyeedna guud ahaan ay ku wada nooshahay labada lahjadood oo Soomaaliga may iyo maxaa tirina lagaga wada hadlo. Dhammaanna maxay tahay ay ku haystaan ganacsi, nabadgelyo, waxbarasho, intaba ay ku haystaan. Waxaan uga mahadcelinaynaa madaxweynaha Puntland oo runtii maxay tahay hadda sannad ka hor, waxaan u malaynayaa halkan laba sano ka hor, waxaan ku qabannay xaflad isla sidan oo kale ah, taasoo aan ugu dabaaldegaynay furitaanka eelaboorka Boosaaso. Haatanna eelaboorka Garoow way adahayd qofkii ugu horreeya kasoo dega, anigoo hambalyeynaya. Waxaan rajaynayaa sannad kadib in garoonka Gaalkacay insha allah isaguna uu furmi doono. Taasna madaxweynaha Puntland waan ugu hambalyeynaya. Waxaan leeyahay dhammaanteen aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waqtigoo kooban, khudbad badan kama gaaro. Waxaan aad ugu faraxsanahay inay maanta maxay tahay aan madaxweynaha ku dhiirigelinayaa in dhallinyaradu ay ka muuqato, maadaama aan doorka dhallinyarada halkan joogo inay ka dhex muuqato xukuumadaha Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland doorkiisa waa muujiyey. Ta Soomaaliyana waxaan aad ugu faraxsanahay Cilmi iyo Cabdinaasir iyo dhallinyaro kaleba inay joogaan, oo uu Cilmi ka mid ahaa xildhibaanada aniga halkan igu doortay golaha deegaanka degmada Boosaaso, uuna ka mid ahaa xildhibaanadii doortay madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa insha allahu Soomaaliya oo dhan inay gaarto barnaamijka maamulka dejinta iyo golayaasha deegaanka, oo Puntland ay horumarka gaartay haddana meelo badan ka socda. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Soo dhowow waan leeyahay madaxweyne, waa ku sagootinaynaa. Nabad Ilaahay safarkaaga ha kugu yeelo. Aad iyo aad baan u faraxsanahay, waa ku salaamayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Aad iyo aad buu mahadsan yahay gudoomiyaha degmadu. Waxaan rabaa inaad xusuusiyo TV-yada live-ka ku jira. Waxaa ugu horeeya TV-ga qaranka ee dowladda federaalka Soomaaliya SNTV, sidoo kale SBC Puntland, waxaa kaloo iyaguna ku jira TV-yada ka mida jooga RTN, Somali Cable, idaacadaha Daljir, SBC Theater, iyo Jaacada Barani oo ah Facebook-ga, qaybta Facebook-ga dabcan isaguna waa jiraa. Intii kaloo aan ka tagana waa raalligelin baan ka bixinayaa. Waxaan rabaa inta aanan u yeerin gudoomiyaha gobolka inaan laba kelmadood siiyo. Ugu horreyntii Beldaaje Ismaaciil, Beldaaje Yaasiin, inaan laba kelmadood siiyo Beldaaje Ismaaciil, Beldaaje Yaasiin. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام كدب وحن سلام يا مدحونها دولة الصومالية مدن محمد عبد الله فرناجو إيو وفتق بلارا أولا صعدة وهقامنا إيو. وحن سلام يا مدحونها بنتلان إيو مرودي سائيو mas-uuliyiinta heer Puntland iyo marti sharafka kale ee ka soo qayb gala xafladdan. Ninba meeshuu ka mudan yahay buu ka qaadanayaa salaanta mar labaad iyo mar saddexaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahad iska leh subxaanahu watacaala. Madaxweynihii Soomaaliya oo aan muddada sugayna noo keenay isagoo nabadgelye ah, waxa weeye mahaddaas Ilaahay baa iska leh. Waa ku xamdinaqaynaa alxamdulilahi rabbil caalamiin. Waxaan u mahadcelinaynaa mar labaadna mar saddexaad ee baweynihii caawa xilligan aan joogno ina joojiyey xafladda Boosaaso ee madaxtooyada Boosaaso. Shacabweynihiina ay sugayaan khudbadda madaxweynaha, mahaddaasna Ilaahay subxaanahu watacaala baa iska leh. Intaa kadib waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha Puntland iyo shacabweynaha
sida fiican ay soo dhaweeyeen madaxweynaha Soomaaliya madaxweyne in badan baan ku sugeynay bilo badan baan ku sugeynay asbuuciyo badan waxa weeye waan jeclaan lahayn in la sii joogto laakiin waqtigan saamaxahayn inta kadib caawi waa faraxsanahay masana waa sii sagootigayna madaxweynaha inta ka sokow waxaan rabaa laba kelmad inaan meeshaan ka yiraahdo madaxweyne Ilaahay subxaanahu wa ta'ala xilka ummada Soomaaliyeed u hayso Allah ku fududeeyo anagu waa ku duceynayna xilka aad haysid Ilaahay subxaanahu wa ta'ala ku fududeeyo midki ka soo baxa oo cadaalad ku hagan Allah ka dhigo inta kadib anagu hadaan nahay reer Puntland oo aan ku hadlayo magaca ismada Puntland iyo shacabkoodaba aad iyo aad baa ugu faraxsanahay madaxweyne qayb badanna way ku dhiman tahay qaybna waa soo martay madaxweyne waxaad soo martay laamiga Puntland annaga reer Puntland hadaan nahay waxaan nahay laamiga inta degan iyo inta laamiga ka baxsan inta laamiga aad baa soo martay madaxweyne haddii reer Puntland wali ma dhawaa qayba xagga ka jirta bariga ah qaybna xagga ka jirta madaxweyne reer Puntland wali waa dhiman yihiin iyagana waa codsan lahayn insha Allah inaad balxil kale aad booqasho ku timaado maxaa yeelay dadku waxay moodayaan Puntland in laamiga tahay madaxweyne dad waxa weeye gobollada Puntland waxay jiraan xagga xaggana wayna ka jiraan waxaa tusaale u soo qaadanaynaa shalayto waxaad soo martay wada aan hadda u bixinayno aan soo jeedinayno madaxweynaha Puntland iyo shacabka inay nala raacaan sheekh baa uu sheegay wada la yiraahdo madaxweyne Farmaajo ee Kalabayr iyo Caloola ah madaxweyne wadadaas marka maraysay waxay afka saartaa qorax ka soo bax waxay isku xireysaa 12 degmo waxay isku xireysaa 3 gobol waxay isku xireysaa badda Cas iyo badda Hindiya waxaanu soo jeedinaynaa anaguna hadaanu shacabka iyo ismada nahay in madaxweynaha lagu magac bixiyo inta kadib waanu ku faraxsanahay caaway in aanu halanka soo istaago madaxweynaha Soomaaliya hortiisa aad iyo aad baa imgaranaysa shucuubtayaduna magaranaysa u wanaagsan tahay madaxweyne waxaanu markastaba kula garab taaganahay in aanu ku niraahno Ilaahay xilka ha ku fudeyo in aanu maslaxada hadaanu nahay dhaqanka Puntland ee Soomaaliyeed mudnimada ummada Soomaaliyeed ka dhaqan ahaan dowrkayaga wixii nagaga aada inaan qayb ka qaadano annaguna diyaar baa u nahay sheekhi iga horreeyay baa meesha ka sheegay wactasimow bixablillaahi jamiican ummada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa haddaanu nahay dhaqanka Soomaaliyeed walaalayaalow aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka cabsan oo aan madaxdeena adeecno oo aan iyaga ixtiraamno ee shaqada hayaana aan ku ixtiraamno oo aan ka shaqeyno midnimada Soomaaliyeed intaasna waa ku baaqi lahaa gacmahana isqabsano waxaa caawi aad iyo aad ugu faraxsanahay ee aan rabo hortiina inaan ka ballan qaado ilmi yar oo Maxamed la oranayay baa madaxweynaha ammaanay horteenu ku ammaanay horta waa u duceynayna hadaan nahay shacabka Puntland ilmaha yarka ah ilmaha yarka Ilaahay subxaanahu wa ta'ala Allah soo barbaariyo laba arrimood buu noo sameeyay isagoo ilma yar abu masraxa soo istaagay madaxweynaha Soomaaliya u ducay soo saamaheen waana ammaanay anoo Beldaaj Ismaaciil ah ilmaha madaxweynaha Soomaaliya horteena caawi ammaanta ka soo jeediyay hadduu iskuul dhigto halka sano waxbarasho baan u qabaa ilmaha yarka ah waxbarashada sano u qabaa maxaa yeelay madaxweynaha Soomaaliya buu ammaanay waan u duceynaa ilmaha yarka Ilaahay subxaanahu wa ta'ala inuu soo barbaariyo inuu barakeeyo waana dhiriir galiyay qof kasto madaxweynaha magaranaysa ilma yar ahna oo madaxweynaha Soomaaliya ammaanay sharaf bay noo tahay anaga si gaar ah aad iyo aad baa u mahadsantahay madaxweyne waxaan ku rajaynayaa insha Allah guul safarka Ilaahay subxaanahu wa ta'ala Allah ku sakhiro anaga ka reer Puntland ahaan alxamdulillaah rabbil aalamiin nabadgelyadaas inta aan la joogtay nasiye Ilaahay baa mahadaas kale caawi anaga mahadnaq bay nagu sugnatay waxa mahadda koowaad iskale Ilaahay subxaanahu wa ta'ala waxa iskale labo saraakiisha iyo ciidamada qalabka sida ee Puntland iyo Soomaaliya oo amniga sugaayay
إلهي سبحانه وتعالى هبركيه محايا لهاري هبل بي أتاقنايين آدي آد بانوما سنتهين مدحويناها بنتلان آدي آد بانوما هاد علمي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. علمي يلك أول آدي آد بما سيهي بلداج إسماعيل بلداج ياسين إن دعا دي سنة الله أنه أقبله وحان ربعين أنه يرو إنت أنه يرو قدوميها قبلك يوسف محمد وعيس دادو إنا هل كان سوك تانيو دو جيديو شركتها نوس أهلي شقدان وآه شركت الصومتال يو قوليس ويوغ نوفس التقريي أرنتان انترنتك يدمان بهدا ميديها يعيدان كبا وحانو يريا قدوميها قبلك يوسف محمد وعيس دادو فليتفضل. بسم الله الرحمن الرحيم مدحوينا دولة فدرالك الصومالية محمد عبد الله فرماجو مدحوينا دولة بنتلان بروفيسور عبد الولي محمد علي قاس مرودة كواد قولياشا فدرالك مدحوينا للسعودي قولياشا دولة قوالاتك بنتلان بعض سعافتة اسمادة عقاشا نبادون ندا ورد بلشود عالك جوا قبناها مرتشرف تكالوه هالك كسوة قيب قشر لما أنتوا عنكم سلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام كديب واركي محايد هالك أن كشيق لحين أما محايد فنانين تاشاكتي أما الشيخي محايد مقالة الشيخ أحمد أيام محايد هالك كشيق وحن جعله إن أنا لو الكلمة ذات كيرة هذا، ما حد علم بيو بدن تاعي، وعن جعل مركورين إن ما حد عليه شعب كا جوال كباري، سيدا قروح ذو بدن، سيدا كرسوني ذا له، سيدا من لماذا إيو إسكو دومنا أنت له، أسر لو يي مدحوينا دولة فدرال كصومالية، وعن جعل هاي سيجارة إن أنا أقول ما حد عليه إذا ماذا أمنك قيمها كالدوان أيهين سيدي وانا أكسنايد أي أسو دوويين مدحويناها إيو وفتك الله سعودي إيو وفتك أو كمدها مدحويناها دولة قبلاتكو آد إيا آد بان أسو دوويناها وعن كالو جعلهاي إنان مدحويناها دولة فدرال كان لما إري راهضو إري واحدة المدحوينة هل كان بدي باكو سوعي لسيد ديوان لافل هايد هل كان وعن جوغنا سيرو ليبل ان سيوان جوغنا وميشي او قدام ميسي وحا يقدم ايه او كلي هل كان انتاقنا واللح بغلو كيلومتر او آذان اركين وحا لقا يابا اناد مقاشو ماها لحدا بغل آذان سورين كرين نولوشا كجرتا ودلاانتا بيالاانتا وعوية رفاد بدن او كجرو لحدا بغل او كيلومتر ان شاء الله واحد اقول لك احدكتي ودو اني تكتو انا اقول الله يا مقع شعب كقول كباري مدحوين فرماجو ودادا عيدكو قوتك يا سامة جرتو عيدكو قوتك يا سامة انا نعوش كلاقة ونماها تا عيدكو قوتك ميسو انا دولة بنتلان وعوية لو أريبا نوهر قلي وعوية وعيقو واسكو تشي انتي كلاوها دلقاح دكتين مسؤولية كاسارة لديك مجرتو وعوية مد حيبتا يقوى كالتون مسؤولية بداني كاما سارة لكن ودادا محايدة كانا دعضا كالباير إلى علولة ماذا حوينة أضاع دقاح دقاي أذيقا هنو كاقفرنا ودادا هديلا أي رأضو إتكالو أنو كسوينا لما جرتو البرية أرورتا وعلى غيابا إن ودكا لو حيبتا آد معاي دي دكتو ونودك دكتو بلانتي مدحوين خير الله سي عبدولي لنك كلان أرخو غير إنايو وحالا لوحان تاكو كوبيحين لحين لنك اسكستاشي غان معاي دي قلين إنايو ودد حيبتا نغا سبسان إنا وعن كلو جعل إنا المدحوين حسوسيو مدح وين الصومالي وين هل كي جوكتا قبل كان يجوكتا قبل كان وحلقوا مرتقليي
صدون يا أفر كون يسقال بقول أو يبان كسوق هذاي وما أنت دجن بركود معاي ذي قبل هذا كله سومالي أنا قارسيني وحن نكون مرتجل إن سومالي ودان قبل كبري وقبل كركار روب كدعي وأن واحد يبعتاين كدعين وحالله لو حي وباهنا ينا أن أفل إن يوم معاي ذي لاهي ونجن نبذ عليه وقف والبو كل غضي دجن كوكسو جوري وعنو كوحسو صرنا حولا الصوماليا جوغا إنه يوح دقالي كدحين ويميلو البوي كسو قورين من عذادو باريقا محايدة المحاير بنت اللان صومالي اللان كيلينكا واحد باتانا إيوان كدحين ونولول يباد يوحو البهلي أي محايدة روبودة أيوه يكون قد انتقان دو دي تاسوحي عدين إيسا waxay kala cadeynaysa Soomaaliyo dhan inay halka joogto waxaanu ku haynaa qocooti mucaahide 200 oo kun ah dad waa internal displaced people IDPO oo ku nool nolosha dadkii ay u yimaadeen ay ku nool yihiin waa la xuquuq wax kasto oo shaqo oo u furan yihiin waxaan jeclahay madaxweyne halka waxa fadhiya nin $64 dollar la soo galay caawo waan weydiyay raasmaalku waa yahay waxa weeye million iyo 100,000 oo dollar buu haysta oo reer bay dhawo waan jeclaan lahaa haduu maqlaayo inuu halka ka istaago oo san tagin taas waa cadeynaysa xurriyada iyo mucaadada sinaanta Soomaalnimada ee halka ka jirta aan waxaan leeyahay mar labaad madaxweynu waa ku saagootayna hadii Ilaahay yiraahdo laakiin ما يي نقول مركي كوجور يي كوجنا دمي خير بنكون جينا يا دمانتو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عادي يا دوم بحسن يا هاي يوسف محمد وعايز ندو إن هذا لا تقيمة له ماشى كسر كذي وحن نهاتنا ويرى يا قدومي هراء بأغلق برلمان كصومالي يا هدوي مغليو شيلان النور إيكر هدوي مغليو شيلان النور إيكر haddu joogo en waayahay waxaan u yeeraya en madaxweynaha dawladda Puntland mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas si oo kalmadii iyo meesha uga oran lahaa u yiraahdo sodoomno بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان وارسان اذن سلام يا دمانتين او ugu mudan yahay madaxweynuhu ان wanaag badan beeno tahay iyo sharaf badan inaan ma caawo halkan aan xafladan ku soo dhaweeyna madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya maxamed abdullahi maxamed ان dabcan هذا التربضن محمد تري صوته آه يدو سوغا ميسان أو لحميسان أو هيسئيو نوع والباء أيا هلكن وابري بندلان يشوبئي كوحديسي أي كسو بندقين إن هذا النهرنتي مدحوين هو إنت ويري شوبئي يكوحديسو أي رهدين بيهورت أنا نقدر نتحرنتي بيحكو الله أنكو درناه هو إسكا هذا الشعيل ويهي een waxaan runtii aad u faraxsanahay madaxweyne inaad timaado Puntland caawana halkan aad joogto caasimadda ganacsiga ee Puntland een magaaladan aad arkaysaa waxaan qiyaasayaa markii dawladda Soomaaliya ay duntay ee dadka ku noolaa inaysan maybe aysan ka badan 5,000 oo qof maanta waad aragtay inta ay la eegtahay quruxda ay leedahay shacabiga joog inta tirab leeg yahay waxayna ku gaareen waxa weeye in wada jirkooda nabad gelyadoodu ay ilaashadeen in iyagoo cid kasto oo Soomaali ah ku soo dhaweeyay in dadkii Soomaaliyeedo gobolada kale ee Soomaali kale iyo xataa maaha wadamada dariska ah ay ku nool yihiin Ethiopia ma nool Oromo ma nool Soomaali inteedii oo dhan oo kale ayaa ku nool boosaaso
kashaqaysta ku baraaray nabadgelyo ku haysta een waxaan sidoo kale madaxweyne ku sheegayaa waxa aragtay horumar badan oo ka socday Puntland horumarkaasi wuxuu ku yimid een isku tashi wax la yiraahdo oo hadda marar badan laga sharqabiyay laakiin sa maanta ba sheegay isku tashigu waa tir badan yahay mid ka ayaga iyo mid idinka aan ka filan mid jeebkiina aan ka rabno way hadda reebna xariifin bay noqdeeno waxay leeyeen madaxweyne wadada noo dhagax dhig ka bacdina waa ku bixinayna ka bacdina lacagta bix aan ka baqay madaxweynuhu wadada inuu ka dhuunto mush mushkilad ma leh waa qaybsanayna madaxweynuhu culayska waa qaybsanayna dilayna een waxaan rabaa sidoo kale runtii madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo oo nin qiimo leh oo aan saaxiibnahay ah een runtii haddii ilaahay uu niyadiisa iyo fikirkiisa aan ogahay wanaagsan u qaado waxaan rajaynayaa in soomaaliya isbeddel dhabihii uu ka dhici doono insha allah laakiin waxaa la rabaa in lala shaqeeyo waxaa lala rabaa in la taageero waxaa la rabaa inaan lugaha lagu dhaginin dabcan dhaqan bay noo noqota soomaaliya qof kastoo meeshaa yimaada hal sano intuusan joogin in lugaha la qabsado qofku marka afar sano oo aan nafis la siinayn oo aan shaqo loo ogolaanayn oo la mashquulinayo de muxuu qaban karaa kabacdina waxaa leeyahay waa wax matare waa la eedaynaya marka eedama iyagaa leh mise annagaa leh dabcan waxa weye annagaa iskale bal waxaa qofka xaqaban waaye horta bal hala tijaabiyo oo fursad hala siiyo oo hala taageero kabacdi markaasaa wax ka sheego inoo banaanya waxaan rabnaa marka dadka Puntland anoo magacooga ku hadlaya madaxweyne annaga waxaa naga ballan ah in intaad meeshaad joogto aanu ku taageerro kula shaqayno sababtoo ah in aad shaqayso adigu dantayada ku jirta sababto waxa weeye markaad shaqayso dan soomaaliyeed baad u qumaysaa wanaag badan baa abuurmaya wanaaggaas ayaa Puntland iyo soomaaliya dhamma deeqa ay wax ku yeelanaysaa ma rabo marka inaad ku dheeraado xafladdan waa soo dhaweyna madaxweynaha madaxweyne ku soo dhawow kelmaddaada بسم الله الرحمن الرحيم ان وحن سلام يا مدحويني عبد الولي محمد علي قاس يا مرودييسا هودن سعيد عيسى ان غوليييسا وزيردا بارلمانكيسا انت هلكنا نغلا جوقتا غولها وزيردا الى سوقدا iyo baarlamaanka aqalka sare iyo golaha shacabka oo wafdigay ka tirsan salaadinta culimada ganacsatada hobolada waaberi ee Puntland iyo shube wafdi sharafta marti sharafta kale oo halkan nala joogta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waa waqti dambe waxaan isleeyahay inta badan dadku waa daalan yihiin waxaan se rabaa bacdama aan biri tagayo wixii aan soo aruuriyey inaan wax kaga sheego oo dhowrka beri aan joogay Puntland maantana ay ugu dambayso Boosaaso oo ah xarunta caasimadda ganacsiga ee Puntland dadka aan la kulmay oo aqoon yahana leh oo arday leh oo culimo leh oo salaadiin leh oo cid walba leh waxaan isdhaafsanay arah fikr iyo ra'yiga qabaan oo loo baahan yahay dalkan in lagu hormariyo
oo ah qayb ahaan sababtan halkan u imid inaan isweydaarsano inaan wax badan isweydaarsano inaan u kuur galo hawlaha iyo waxa ka jira Puntland anigana xog waran idin ka siiyo xaaladda guud ee dalka ay ka jirta waxa ay soo baxay dollar remote oo talooyin ah oo federaalka iyo dawladda dhex la siiyay oo loo baahan yahay inaan runtii ogaano sida dadku u fakarayaan maxay yeleey hadii aan ku shaqeyno dadku waxay rabaan iyo waxay ku fakarayaan waa hol no fudatay waxayna ka turjumaysaa inaan u adeegayno shacabka Soomaaliyeed bacdama aanahay dawlad ku timid doorasho shacabkuna taageeray marka mar walba waxa shacabku aaminsan yahay iyo waxa shacabku ay qabaan inaan mar walba ka hormarino wax walba waxyaabaha dardaaranka aan helay iyo talooyinka aan helay waxa kamid aha in dawladda dhexdeeda ay wada shaqeyn yeelato oo sidoo shuba sheegay halkan iyo kooxda waabari ee Puntland isqabqabsiga iyo khilaafka iyo dhibaatada inay tahay waxa dib noo dhigay ee naga reebay ee dawladaha ee caalamka naga reebay ee dawlad waa la doortaa ee madax waa la doortaa waqti yana leeyihiin iyo mandate laakiin anagu dhaqankan leenahay waxay tahay in dawladdu timaadaba aysan dhaafin sanad dawladdu waxa ka wada xukuumada oo lagu mashquuliyo ama lagu mashquulo lix bilood oo dawlad la saaro iyo lix bilood oo dawlad la rido macnaheedu waxay tahay hadii mar khilaaf uu dawladda dhexdeeda ka yimaado inaanan waxba la qaban inaan ummada loo adeegin wax qabadna hadduusan imaanin waxa ka faa'iideysanaya qolada cadawga nala ah oo aan ognahay oo aanan waxba u abayelin shabaab kale yiraahdo bacdama iyagu ay isdhisayaan dawladduna ay ku dhex jirto khilaafaad iyo isqabqabsi iyagu waxba u kordhaya meesha dawladdu ay wax ka dhimaayaan marka arintaasi arin dad badan ay ka tala bixiyeen oo ay igula dardaarmeen oo yiraahdeen annagu waxaan rabnaa wax qabad dawladdu wax qabataan rabnaa wax qabadkana waxa ugu horeeya amniga ugu horeeya ciidan in la dhiso sida ay hoboladu waa bari halkan ay riwaayada aan uga dhageysanaynay hadii uusan ciidan jirin hadduusan jirin ciidan amni ma jiraayo marka waxqabadka waxa ugu horeeya in ciidan la dhiso ciidankaas oo difaaca dalka hadday tahay xuduudiisa hadday tahay badiisa iyo hadday tahay cirkiisa waxa ku xiga oo muhiim ah oo waxqabadka ah oo ummada ay naga sugeyso dhalinyarada dalkan joogta 75% kor u dhaafeen in loo abuuro shaqo abuurid la sameeyo macnaheedu shaqo abuurid marka la sameeyayna waxay tahay in loo hormariyo ganacsiga in maalgashiga loo hormariyo oo ay yimaadaan dad dibadaha ka yimid ama ahaadaan Soomaalida diaspora ha jira ama ahaadaan dad shisheeye ah oo doonaya dalkan inay maalgashadaan marka hadii ay maalgashanayaan tii hore ee daba socotaa oo ah inuu dalku amni yahay oo nabad jirto ilaa meel aan nabad jirin cid maal gashanaysa iyo cid dhaqaale gashanaysa ma jirayso taasi waa mida labaad waxay tahay in dawladdu ay ka shaqeynay gaarto gobolada dalkii gaarto oo adeega la gaarsiiyo sida aad halkan aad ka maqleysaan in aan dhagax dhigay mashruucyo badan oo wax laga sugaayo marka waana wax jira hadii anagu aan nahay dawladdi dhexe magacii Soomaaliya adduunka uu nagu caawinayo wax nagu siinayo waxa loo baahan yahay inay dawladdu gaarto meel walba ay abuurto adeeg ay abuurto hadii ay dhiseyso
isbitaallo hadii ay ceelal qodayso hadii ay iskuulo sameeyayso hadii jidad sameeyaysaba waa wax nalaga sugaayo oo aan aad halkan uga maqlay haddana aad maqleysiin in wax nalaga sugaayo adeeg adeeg nalaga sugaayo een tan kale oo muhiimka ah waxay tahay oo aan aad iyo aad aan u baqlay oo ay tahay inaan aan xoojino dimuqraadiyadda een dalkeenu waa socdaa ee wax badan yaa naga halaabay laakiin waxaan baranay in aan bilaawno qaab ee nabad ah inaan isugu wareejino xukun si kastaa ku timaado haddana dadka waxay sugayaan ee in la inay helaan inay codkooda dhiibtaan oo uu dalku u gudbo qof iyo codkiisa u gudbo ee taasna waa wax runtii aan aad iyo aad aan u maqlaayo oo ay tahay inaan ka shaqeyno dowladda dhexe ee ka shaqeyso waana u diyaarsanahay haduu Ilaahay yiraahdo in aan soo gaarsiino dalka tuulooyinka iyo magaalooyinka iyo meel walbaba ee shacabka Soomaaliyeed ay dhiibtaan codkooda ayna u codeeyaan qofkay rabaan iyo xisbiga ay rabaan waxa kale oo aan maqlayaa waxay tahay in aad iyo aad een looga taagan yahay khaatiyan 4.5 khaatiyan in looga taagan yahay oo nagu raagay oo arrinta dimuqraadiyadda ah la rabo dalka inuu hore uga socdo qaabka axsaabta oo dadku ay isku raacaan axsaab aysan qabiil isku raacin ay isku raacaan mabaadi iyo mabda iyo waxay aaminsan yihiin laakiin aysan isku raacin heeb taasna runtii waa waxyaabaha aan doonayno inaan legacy uga tagno dowladihii naga horreeyay waxbay soo qabteen waa soo dadaaleen meel iyo wax soo gaarsiiyeen laakiin xaqiiqiyan waxay nagu qaadatay muddo dheer 17 sano ah iyo nagu qaadatay inaan ka gudubno qaabkan 4.5-ka oo aan u gudubno qaab axsaab ah oo dadku ay isku doortaan waxyaabaha kale oo aan maqlayno waxaa ka mid ah intaan imid oo ay dadku aad iyo aad noo weydiinayaan federalismka inaan anagu federalism aan barmood garaynayno ama aan horumarinayno federalismkuna kaasoo ku dhisan inuu inay dawladdu xoog leedahay inay dawladdu xoog u leedahay ciidamadeeda ee dhismaha ciidamadeeda iyo difaaca dalka in uu ay dawladdu ay xoog u leedahay arrimaheeda dibadda oo ay keenayso saaxiibo wax wada qabsi aan la wadaagno oo aan dan oo danteenu isku xiran tahay waxa ay ka hadlayaan waxay tahay federalism ee midnimada dalka xoojiya oo aanan dalka kala fogeynin oo aan abuurin midnimo waxaan oranayaa federalism loose ah aysan keenin oo dalku uu dayacan yahay ee xoogna uusan lahayn marka waxay aad iyo aad ay igu adkeynayaan oo ay ka hadlayaan federalismka la raadinayo inuu noqdo mid dadka Soomaalida walaaleya oo soo celiya sharafka sharafta iyo sharafta iyo karaamada ee dalkeena een waxyaabaha kale muhiimka ah oo aan maqlaayo waxay tahay oo ay tahay inaan la laabto ee maalgashiga waa sheegay ee dalka in la horumariyo oo aan kaabayaasha dhaqaalaha ay ugu horeeyso beeraha ee xoolaha iyo kalumeysiga iyo kheyraadka kale oo dalkeen dabiiciga oo dalkeen ku jira oo ay ka mid yihiin shiidaalka iyo macdamaha kale inaan raadino oo aan u raadino maalgashi shisheeye oo dana kale hawlahaas arintaasna runtii waxaan aaminsanahay inay tahay waxyaabaha dalkeenna u abuuri kara shaqo abuur isu keeni kara horena u marin kara arintaasi waa arrin muhiim oo aan ka helay dad badan oo dee halkan jooga talooyinkooda aan ka helay walaalayaal intii aan halkan joogay waxyaabaha kale oo aan runtii indhaha ku arkay waxaa ka mid ah waxaa la yiri isku tashi waa kalmad wanaagsan oo aad iyo aad u qurxoon oo runtii ka yimid dadka laakiin isku tashi aan lahayn leadership ama hoggaan uusan hoggaaminaynin dee waxay iska noqonaysaa hadal waxaa muuqda isku tashiga dadku uu qaatay madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas
inuu qaatay hoggaankeeda uuna ka dhabeeyey oo ay muuqato waxyaabaha la qabtay ay muuqato xaqiiqiyan ay muuqato waxaan tagay clinics yaan tagay isbitaalaan tagay waxaan tagay maxaan ku raahdaa airport-ki waa tii aan furnay waxaan arkay jiidad badan oo la dhisay waxaan arkay waxyaabo badan oo runtii lagu faani karo aanan ugu maaragtay hambalyeynayo madaxweynaha iyo dowladdiisa hawlaha adeega ah ee ummadda soo gaarsiiyeen iyadoo annagu aanan taageerin oo aanan gacan siinin oo ay federaalku waxba uga imaanin taasna waa leadership dhankiisa ah iyo dadka reer Puntland oo isxilqaamay oo ogaaday inay muhiim tahay inay isku tashadaan oo isku kalsoonaadaan maxay qofka hadduu mar aamino inuu wax qabsan karo khasbiyan waxa ah ummadaha kale xitaa inay soo gurmadaan iyada naftigeeda waxay tahay runtii wax annaga dowladda inta kale maxaan ku raadaa laga baran karo laakiin annagu waxaan ku darsanaynaa oo kale isku tashi meesha tiraahdeen iska fogeyn ama iska celin shabaab oo ay tahay inaan qaadano maxaa yeelay haddii aadan nabad lahayn oo aysan meeshii nabad jirin dee isku tashigu waa adkaanayaa maxaa yeelay meesha u baahan in wax laga qabto haddii ammaankeedu isu fiicnayn xaaladeedu ma fiicna marka walaalayaal runtii aad iyo aad yaan idinkaga mahadcelinayaa soo dhaweynta wanaagsan oo diiran oo aniga wafdigeyga aad nagu soo dhaweyseen taasoo runtii mar walbaan idhaahdo waxay ka turjumaysaa inaad tihiin dad jecel dowladnimadooda jecel maxaan ku raahdaa martida jecel jecel midnimada soomaaliyeed runtiina waa wax aad iyo aad iyo aad iyo aad noo soo jiitay oo qulubteena soo jiitay oo aynan iloobeynin aniga iyo wafdigeyga waxaan isleeyahay bil walba amaa soo laabataaba bil yaana dhihinay at least 6 bilood mar waa soo laabanaya insha allah hawlaha adeega oo runtii aad ka sugaysaan federaalkana waxaan ku dadaalaynaa Puntland waxay xaq u leedahay inaan u keenno maxay cadaaladda ku jirta waxaan rajaynaynaa naftigeennu in wax badan inoo kala furfurmaan bacdama aan adkeennay oo aan bilownay istraatiijiyo cusub oo arrimaha dibadda ah oo aan kula macaamilayno dowlada shisheeye ama dowlada saaxiibo aan nahay oo raba inay Soomaaliya development ama horumar keenaan qaarkoodna rabaan inay investment ku samaystaan marka xaqiiqatan wax waa noo bilowday waxaan rajaynaynaa dowlado badanna inay ku daydaan hawsha noo bilaabatay oo runtii aan ka helayno macaawino dowlado aan walaalnahay oo aan saaxiibannahay oo caalamka ah oo runtii raba Soomaaliya inay cagaheeda mar kale ku istaagto waan uga mahadcelinaynaa dowlad kasta oo runtii gacanna siisa insha allahna hadduu eebba yiraahdo wax alla wixii na soo gaara waa khasbiyan inaan dalka intiisa kale aan u qaybinno annagoo fiirinayna baahida jirta iyo degaan walba baahida ka jirta iyo xaaladda ay ku sugan yihiin hadday u baahan yihiin jidad oo aan tabarteeda leenahay inaan ku caawinno hadday tahay clinics iyo caafimaad waxaan kale oo aan qorsheynaynaa in aan bacdama ay badatay abaaro soo noqnoqda inaan si aan uga hortagno abaarahaas inaan anagu gacanteena aan ku qabsanno sidaan ceelal aan u qodan lahayn intay rabtaa ahaato aan ceelal u qodan lahayn annagoo kaashanayna dowlad goboleedyada annagoo kaashanayna hadduu eebba yiraahdo walaalayaal mar koowaad iyo mar labaad waa mahadsan tihiin sida sharafta leh oo wanaaga leh aad noo soo dhaweyseen ilaahay idin karaameeyo sharaf baad leedihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu
gudana daawadayaal saaxiibyaal intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa tabinteeni tooska ahayd oo aad kala socoteen xarunta madaxtooyada ee magaalada Boosaaso si toos waxaad noo dhigaysay telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo barta Facebook ee Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Puntland TV iyo SBC inta barnaamij ama kan lamid aanu dib ugu kulmi doono dhammaanteen waxaan inaad si badbaado leh dhanka farsamada waxa weeyeen aniguha maxdiin macallin xirinayay waxaanu idin kaga tagnaa sidaa nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.